xisbiga talada haye ee kulmi ayaa maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga talada haye ee kulmi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaana ay ka hadleen kulankii ay maanta wada qaateen asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga talada haye ee kulmi laga gaadhinayay amuranka doorashooyinka komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo maanta loo balansanaa waxaana sheegay inuu isku afkaran waayeen xisbiyada mucaaradka qaabka iyo sharciyada loo kala dirayo xisbnaha komishanka doorashooyinka cusub ee ay soo jeediyeen guddiga isxilqaantay ee dhexdhexaadinaysa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland dhankooda waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin hab kasta oo loo marayo sharciyada laguna kala dirayo komishanka doorashooyinka cusub iyo sidoo kale sida lagu fulin karo qodobadii ay soo sareen guddidii dhexdhexaadinta iyo xukuumadda Soomaaliland maanta waxaanu ballansanayn xisbiyada madaxtooyadaanu ku kulanay madaxweynahana sheergareynayay labada xisbi mucaarid iyo xisbi xaakimka waxaanu ka wada hadlaynaa arrimihii doorashooyinka sida ay doorashooyinku noogu dhilcayd iyo komishanada qodobada jira ay soo saareen guddi odayaala oo qodobadaasoo ahaa shan qodob qodobadii xisbiyada mucaaridkiina way qaateen annaguna waanu qaadanay ninba dhinacbuu iska taagaya guddiyo laba qodob oo ka mid a haddaan soo qaato qodobada ay soo saareen waxay ahaayeen qodobadaasu guddidii komishanka in la kala diro ee cusbayd iyadoo sharciga loo raacayo guddidii komishanka horena lasoo celiyo iyadoo sharciga loo raacayo saasay ahayd guddida ha la kala diro xisbiyada annagu haddaanu nahay xisbiga kulmiye sidii ay odayaashu yidhaheen baanu u qaadannay axmed cabdidheero oo warbaahinta kula hadlay halkan aanu taaganahay xisbiga talada haye kulmiye ayaa ka hadlay waxyaabaha ay doonayaan in lagu kala diri karo komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland iyadoo sharciyada loo marayo in iyadoo sharciga loo raacayo la fuliyo mid walba sharciyadii ay madaxweynaha iyo labada guddoomiye way kulmeen sharci lagu kala diro oo yaala oo la odhan karo sharciga iyo sharcigaasaa lagu kala dirayaana waanu weynay oo ma jiro waxaa ka dambeeya taas waxa weeyaan wixii sulxee laysula imanayo waxaanu annagu maanta nidhi waxaan maqlayay xisbiyada mucaaridka ah oo yidhi madaxweynuhu wuu diiday madaxweynuhu wuxuu yidhi saddexdiina xisbi wixii ay keentaan soo shira wada hadla xal doona xalkii aa keentaan waan idin la fulinayaa ee aan sharciga ka hor imanaynin imakana waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay xisbiga kulmiye inaanu xisbiyada mucaaradka la fadhiisanno si ay doorashadii noogu dhacdo oo aanu isla meel dhigno sida ay doorashadu u dhacayso komishankan hore sida laga yeelayo komishankii hore haddii lasoo celinayo sida ay wax inoogu hagaagayaan ay doorashooyinku inoogu dhacayaan wadatashi iyo ciddii kale aanu ka maarmi weynaba saddexdeeda xisbi iyo ciddii kale aqoonyahana ama culimaa ama ganacsata ahe Soomaaliland doonaysa inay wax waliba si wanaagsan inoogu dhacaan inaanu intaanu isu nimaadno xalkeenno xalkaasaan madaxweynuhuna naga diidi maayo kaasun baanu ula tegi lahayn axmed khaalid faarax telefishinka ryal hargeysa